macallimiinta sharafta leh, macallimiinta dugsiyada quraanka kariimka, maamulada sharafta leh, haweenka, maamooyinka, ardayda qalin jabinaysa, culumaamudiinka, waxgaradka, kaamiramanada iyo dhammaan madaxda sharafta leh oo ka soo qayb gashay mudanayaal marweyn markuu qorayso calaykum salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. salaan kadib warkii waa dhammaaday, asxaabtii hadashay ayaa dhammaysay. keliya anigu waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo warkayga 3 qaybood oo kala ah inaan la hadlo ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta iyo macallimiinta sharafta leh dhammaantood. markuu ugu horreysay ilaah ayaa mahadsan oo suurta geliyey inaan maanta ka soo qayb galno xalfaddan farxadda leh ee lagu weyneynayo qur-aanka kariimka ee qolka Eebbe. wax la bartana waxaa ugu weyn qur-aanka kariimka. qur-aanka haddii aad barato wax kasta oo aad rabtidna baratidna way kuu fududaanayaan. sidaas daraaddeed markuu ugu horreyso waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa hambaliyo hambaliyo hambaliyo. waxaad hiigsateen mid ka mid ah himiladii ee aad nolosha iyo mustaqbalka kala heleen. sidaas oo kale waalidiinta ardayda dhashay ayagana waxaan leeyahay hambaliyo, iyo macallimiintii ku soo hakaaray ee wakhtiga badan geliyey, juhdiga badan geliyeyna waxaan leenahay nin walba geedku abuuro ayuu harsanayaa. qof walba geedku abuuro ayuu harsanayaa. maanta waxaad harsanaysaan mid ka mida geedihii aad abuurateen. annagana waxaan markhaati ka nahay in aad ku guulaysateen mid ka mida yoolalkii aad u dejiseen dugsigiina. waxaan idin leenahay halkaas ka sii wada dadaalada. annagana waxaan idin nahay garab iyo gaashaan insha allah, goor kasta iyo goob kastaba insha allah. intaas hambaliyada markaan kaga gudbo oo ardayda aan u diraayo, waxaan sidoo kale rabaa inaan la hadlo waalidiinta sharafta leh. qur'aanka qolka Eebbe waa number 1, qolkii ilaahay waaye. waxaa la rabaa intii hadda wax la baray in kaloo badan ayaa magaalada joogo ee aan fursaddan maanta helin ee inay wax ku bartaan oo qur'aanka ay ku bartaan. qur'aanka in la baro ardayda waa diini muqaddas ah, diinta islaamka ah. canuga adiga aad dhashay wuxuu kugu leeyahay xuquuq, ayuu kugu leeyahay oo ay ka mid tahay in aad qur'aanka bartid. qur'aanka markaad bartidna in aad haddana maaragtay diiniyan iyo maadiyanba bartid, oo haddana haddaad awoodid iskool geysid, iskoolka markuu dhammaado haddana aad jaamacad ugu dari kartid haddii aad awoodid. intaas waa xuquuq uu kugu leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada. markuu mukallaf noqdo uu weynaado haddaad ugu sii dari kartid inaad guurisid, waa waajib kale oo waalidku uu saaran yahay. saasoo kale haddii aad meherad u samayn kartid ama howlo kale aad gelin kartid, waa waajibaad kaloo dheeri ah. laakiin intaasoo waajib aan sheegay waxaa number 1 ah oo number 2 ah in aad bartaan oo aad geysaan dugsiyada qur'aanka kariimka si ay u bartaan diintooda islaamka. khayrukum man tacallama alqur'aana wa 'allamahu, waa tii sheekhu uu sheegayey. waa meesha ugu dambayso waay diinta islaamka. waa in ardada la baraa. meel kasta madrasa qur'aana ka furan. marka macallimiinta qur'aanka way mahadsan yihiin in ardada la geeyo intay yar yihiin 3 sano markay jiraan la geeyo dugsi qur'aan la geeyo si ay markaas ugu barbaaraan diintooda islaamka ay ugu barbaaraan. waa waajib diini ah isla mar ahaantaasina lagu dadaalo macallimiinta dugsiyada qur'aanka kariimka ah dhigaysa xuquuqdooda in la siiyo ay helaan haddii ilaahay yidhaahdo. intaas kadib waxaan rabaa waqtigu aad noo quraanayo macallimiinta sharafta leh ee qur'aanka kariimka madrasada qur'aanka kariimka dhigaayo, madaarista dhigaayo oo qur'aanka kariimka. waxaan leeyahay macallimiinay sharaf iyo karaamad naga mudan tihiin. waxaad baraysaan oo ardayda aad ku dadaalaysaan oo juhdiga aad ku bixinaysaan. ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin allah idinka siiyo. laakiin waxaan rabaa macallimiinta dugsiyada qur'aanka kariimka inaan labo kala ah ama codsi ah u jeediyo hadduu ilaahay yidhaahdo. adinkoo raali ah oo mahadsan
waxaan rabaa macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhigaayo inaan laba codsi u jeediyo hadduu ilaahay yidhaahdo codsiga koowaad macallimiinay horta sharafaa leedihiin waa sidaan sheegay marka xigto waxaan rabnaa inaad la timaadaan macallimiinta sharafta leh oo qur-aanka dhigaayo jadwal ama qorsho waxaan arkaynaa qaar ardada ka mid ah waxaa la geynaa dugsiga qur-aanka asoo 3 sano jiro 15 sano uu jiraa weli ma dhammaynin ama wuxuu jiraa 14 sano uu jiraa weli ma dhammaynin midaas xoogaa waa laga fiican yahay macallimiinta inay ku dadaalaan oo ay u sameeyaan jaantus ama qorshe ay u sameeyaan oo ku aadan canugan waqtigiisa da'diisa iyo qur-aanka inay isla socdaan ayaa la rabaa hal codsi waa midkaas inaad la timaadaan qorsho ku jaango'an canugan tusaale ahaan haddii 3 sano asoo 3 sano jira lagu keeno inaad dhihi kartid 5 sano ayaan wax baraynaa oo qur-aanka kusoo gabagabaynaya markuu jiro haddii 3 sano la keeno markuu jiro 8 sano qur-aanka waa u dhammaynaynaa maasha allah asagoo qaari'ul qur'aan ah oo qur-aanka kor ka yaqaano ayaan bulshada soo bandhigaynaa inaad dhihi kartaan waa idinka codsanaynaa middaas midda kalena waxay tahay annaga waxaan nahay maamulayaal iskuul ama macallimiin iskuul annaga garabaa idin nahay marka xoogaa waxaad moodaa macallimiinta dugsiyada qur-aanka inay ka fog yihiin ay ka fogaanayaan iskoolaadka taasna waxaan idinka codsanaynaa in aad iskooladana aad geysaan maxaa yeelay iskoolada wax adinku idinkaa waaya waxaa ku jirto maadda tarbiya ah oo qur-aanka muxuu ahaa af carabigu ku qoran yahay maadda carabiga ku jirto marka taasna inaad naga aqbashaan codsigaas hadduu ilaahay yidhaahdo ciyaalka loo ogolaado inay gelinna dugsi dhigtaan oo dugsiga qur-aanka ay dhigtaan gelinna iskool loo soo fasaxo middaas macallimiinta maadaama ay joogaan waxaan u arkay inay fursad tahay maanta insha allah waqtigu aadna kulaalayo aad iyo aadan idinkaga mahadcelinayaa sidaad ii dhegaysateen malaa'igta idin dhegaysato hada wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu